ahaan dalkan Itoobiya waxaa laga xusayaa xuskii toddobaadkan dhaqanka oo la xusayay markiisii labaad. Waxaana si weyn looga xusay dowlad deegaanka Soomaalida, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. munaasabadan oo ahayd mise heer sare loo soo agaasimay isla markaasina uu soo qabanqaabiyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalidu ayaa qayb ka ahayd munaasabadaha kor loogu qaadayo kobcinta iyo kor u qaadista hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. waxaana kasoo qayb galay munaasabadani wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida mudane Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida mudane Ilyaas Abiib, sharaf kale oo qayb ka ahayd wasiir dowlaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Marwa Buzinash Masarad, ergooyinka kala socday 11 gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo marti sharaf kale oo ay ka qayb ka mid ahaayeen xigeenada wakaaladaha iyo xafiisada heer deegaan. waxaana sidoo kale kasoo qayb galay kooxaha fanka ee deegaanka Soomaalida. ugu horreyntiina waxaa munaasabadan ay khudbadii furitaanka ahayd kasoo jeediyey wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida mudane Xasan Maxamed Xuseen. munaasabadani waa munaasabadii toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo sanadkiiba hal mar la xuso, lagana xuso caasimadda deegaanka Soomaalida iyo gobollada kala duwan ee deegaanku ka kooban yahay, sida heer federaalba looga xusayay iyo deegaanada kale ee Itoobiya ee iyaguna uga xusayaan caasimadahooda kala duwan ay ugu xusayaan iyo gobolladooda. marka xafladdan aynu maanta isugu nimid waa xaflad heer qarana oo waddanka oo dhan ka dhacaysa, innagana waxaa marti sharaf inoogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo inala fadhida. marka marka koowaad waxaan leenahay kasoo qaybgalayaashu ha ku soo dhowaadaan munaasabadan qaaliga ah aynu ku maamuusayno dhaqankeennii suubanaa ee soo jireenka ahaa ee aynu ku faani jirray ilaa ka awow ka awow. munaasabadan iyo xafladdan iyo kulankan aynu maanta isugu nimid hadafkiisa koowaad waxa weeye in la xakameeyo dhaqan guurka soo wajahay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. waxaa kaloo hadafyadiisa ka mid ah in laga hortago dhaqamada iyo luuqadaha qalaad ee ku soo qulqulaya, laguna naafaynayo horumarinta dhaqanka iyo afka Soomaaliga. waxaa kaloo ka mid ah in dadaal xoog leh loo galo sidii loo soo celin lahaa raad dhaqameedkii Soomaaliyeed ee lumay, si loo badhxtiro hidaha iyo sooyaalka taariikheed ee Soomaaliyeed. dhanka kale, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida mudane Ilyaas Abiib ayaa ku soo jeediyay ahmiyadda uu leeyahay dhaqanku. mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadda xuska toddobaadka dhaqanka waa mid laga xuso guud ahaan heer qaran lagu xuso, sidoo kalena deegaanadu ay xusaan, taas oo ujeeddada looga gol leeyahay ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa ama lagu kobcin lahaa dhaqanka aynu leenahay, ama guud ahaan bulshooyintan Itoobiya ku nool in ay kobciyaan dhaqankooga iyo sidoo kale luuqadooda inay kobciyaan, taas oo iyaduna ah xuquuq dastuuriya isla markaana dastuurka dalkeena Itoobiya ay ku caddahay. munaasabadaas oo halkudhigeeda uu yahay dhaqankeenna suubani waa astaanta midnimada ummaddeenna. dhanka kale, waxaanu dareenkooda la wadaagnay isla markaasina aan wax ka weydiinay ergooyinkii ka kala socday gobollada dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna yidhaahdeen: bismillaahi raxmaan raxiim, magacay waa Cabdinaasir Bashiir Daahir, waxaan ka socdaa gobolka Faafan. waxaan ahay ciyaartoy yaqaana ciyaaraha hidiyo dhaqanka ee Soomaalida ay ka midka yihiin seeliciga, welwelaha,
hirwada iyo dhaantada oo laga dheelo goolkan faafan ee waxa jira tartan lagu tartamayo ciyaaraha kala duwan ee deegaanka Soomaalida ee laga dheelo iyo cuntooyinka dhaqanka ee laga isticmaalo deegaanka iyo farsamooyinka casriga ah ee lagu soo kordhiyay kulamadii hore aan ku jirin kulanka maanta toddobaadka dhaqanka ku jira ee lagu tartami doono waxa lagu tartami doonaa ee dood cilmiyeed laga tashanayo waxa weeyaan ama wax la iska weydiinayo dhaqanka Soomaalida intee leeg uu hoos u dhacay waxaanahay dhalinyarta ay ka go'an tahay inay kor u soo qaadaan dhaqanka Soomaalida deegaanka liibaan wuxuu ciyaaro waxaan ku yahay gaalaystada iyo saarka iyo shableyda iyo buraanburku waxaan ku yahay waxaan ka soo jeedaa gobolka City waxaan halkan u joognaa waa tartanka ciyaar dhaqameed toddobaadka ee deegaanka caasimadda magaalada Jigaya ku suganahay waxa aan buurineynaa inuu tartankan noqdo tartan taariikhiya ka gobolkeena ahaan inaan meel fiican insha Allah ka gaarno waxyaabaha aan ku nahodha soo bandhigno waxaan hidii dhaqan hadda waxaan ku labisanaa hidii dhaqanka aan caan ku hayna gobolka City wax naga maqan ma jiro waxaan diyaar u nahay inaan meel kasto tartankan ka gaadhi karno ka gaano waxa aad ugu mahadcelinaynaa xukuumaddeena nala garab taagtay inay soo nooleyso dhaqankeenii dhalinyarta ahaan ay u soo nooleyso umuujiyaana Soomaalidana tusaan inay deegaan ku nooshahay dhalinyar jecel dhaqankoogii ilaa hadda ay ku nooshahay gobolka City ciyaaraha kala duwan oo caanka ku yahay waxaan nooshahay kartaa ciyaaraha gobolka City oo caan ku yahay waxaa ka mid ah walwilaha oo kale iyo ciyaaro kale oo iyagoo lug iyo gacanba lagu jeebiyo sida harimaadeeda oo walwilaha ah iyo ciyaaro kale oo aad aan soo bandhigi doono insha Allah marka masraxa tagno muraasabadani ayaa guud ahaan dalka Itoobiya laga xuseeyay gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida sidoo kale muraasabadan ayaa qayb ka noqon doonta tartamo kala duwan ay ku soo bandhigi doonaan kuwaxa kala duwan ee ka socda 11 gobolada deegaanka Soomaalida dhaqamada kala duwan oo gobolka uu caan ku yahay sidoo kalena waxay ka qayb qaadanaysaa isdhexgalka dhalinyarada iyo kala faa'iideysiga dhaqanka gobolba wuxuu caanka ku yahay gobolka kale Saacad Abbas Ali Star TV Jigjiga